shirkadda Telesom ayaa kaalin weyn ka qaadatay tababar ku saabsan cilmiga tiknoolajiyada kaas oo lagu qabtay jaamacadda Hargeysa. Ali Maxamed Saalax oo shirkadda Telesom ka socday oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba shirkadda Telesom garab taagan tahay meel kasta oo kor loogu qaadayo cilmiga tiknoolajiyada maadaama ay shirkadda Telesomna ku shaqeyso cilmiga tiknoolajiyada isla markaasina marba marka ka dambaysa uu kor u kacay cilmiga tiknoolajiyada waxaana hadaladiisi ka mid ahaa run ahaantii waxa farxad weyn oo runtii horumar muujinaya ah in maanta dalkeenna gudihiisa ama jaamacadda Hargeysa gudaheedii la isugu yimaado in lagu barto ama lagu qabto seminaarkan ay ka soo qayb galayaan jaamacadaha dalkooda intooda badan representatives ka socda. Anagu Telesom ahaan mardii aanu technology-gii ama isgaarsiintii technology-gii ku jirro waxa farxad noo ah wax wal oo technology-ga caawinaya ama gobol oo technology-ga lagaga hadlayaba inaanu runtii inta qadarkaygu yahay isgarab taagno oo aanu ka geysano gacan. Kolley waa furitaan wuxuu baan ku dardaarmayaa professorka halkan ka bixinaya ama macalinka halkan ka bixinaya duruusta ka bixinaya dal dheer buu inooga yimi inaynu siino ahamiyadiisa oo aynu kala hadhno sidaa uu sheegayey Iqra aynu kala hadhno waxa uu sido iyo waxaynu laftigeeda ka shuqashuqaysano intaba aynu kala hadhnaa waa aad iyo aad baan ugu dardaarayaa waxaan ku dardaarayaa inta ka qayb galaysa waan isleeyahay sidii agaasimo ii sheegay waa 60 qof iyo kolleydee inta facilitationka wadaba in ay u soo jeedaan oo ahmiyadda uu leeyahay seminaarkanu ay siiyaan cid wal oo gacan ka geysatayna hadday tahay jaamacadda Hargeysa soo qabanqaabintii oo ay tahay wasaaradda tacliintu oo wasiirkii halkaa fadhiyo facilitationka oo jaamacadda Hargeysa ay bixisay oo runtii uu ku mahadsan yahay madaxa jaamacaddu iyo cid wal oo ka qayb qaadatayna runtii waan ku hambalyeynayaa waanan ugu mahadcelin. Dhinaca kale waa halkaasi mahadnaq ballaaran soo jeediyay shirkadda Telesom, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, isgaarsiinta, maamulka jaamacadda Hargeysa oo dhammaantood shirkadda Telesom ku amaanay qaabka ay ugu shaqeyso bulshada kala duwan isla markaana ay u raadiso cilmiyada tiknoolajiyada sidii kor loogu qaadin lahaa waxaana hadaladoodii ka mid ahaa aad iyo aad bayn ugu mahadcelinaynaa Telesom. Telesom haddii aanan caawin lahayn waxa laga yaabaa isuimaatinkeenna in aanu waxa weeye sidaas oo kale u qurux badnaadeen. Shirkadda Telesomna kolley aad bay ugu mahadsan tahay, waa eriyadeedii weeyey kolley jaamacadda Hargeysana iyadaa liidgaraynayso kolley programkan, jaamacadaha kalena waanu kala shaqayn doonaa. Cabdisamed Jaamac Maxamed Cabdisamed Giire, Telefishanka Ariyal, Hargeysa.